wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay soo bandhigtay barnaamij cusub oo lagu magacdaray aada dugsiyada kaasi oo ay ka faa'iideysanayaan 200 oo kun oo ruux kuwaasi oo aan horey waxbarasho u helin wariye Somali Channel ee magaalada Garoowe Sameero Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Garoowe daahfurka mashruucan lagu magacaabo aada dugsiyada oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan oo ay ku helaan waxbarasho lacag la'aan 200 oo kun oo qof oo aan horey fursado waxbarasho u helin ayaa waxa ka qayb galay furitaankiisii xubna ka tirsan labada gole ee Puntland hay'ada caalamiga ah oo kala shaqeynayay fulinta mashruucan wasaaradda waxbarashada Puntland agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland maxamed cabdiwahaab axmed oo ka hadlayay furitaankii barnaamijka ayaa sheegay inuu qayb ka yahay barnaamijkani horumarka dhanka waxbarashada dalka ee la doonayo in la gaaro maanta barnaamijka halkan aanu ugu hadlayno oo loogu magacdaray aada dugsiyada wuxuu qayb weyn ka yahay dadaalka lagu hagaajinayo waxbarashada dalkeena iyo dadkeena waxaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan 1 milyan oo arda soomaaliyeed ah oo badan kuwa maanta ay banaanka ka taagan yihiin dugsiyada iyo goobaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa aragtideeda fog ee ku saabsan qorshaha 5 sano ee waxbarashada waddanka iyadoo la tashanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada iyadoo la tashanaysa bixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga waxbarashada laga caawiyo waxay isla gaaray wasaaradda soo jeedisay baahiyaha iyo loola doonayo in barnaamijkan ay ka faa'iideystaan 100 iyo 100 kun oo caruura oo Puntland oo dugsiyada banaanka maanta ka taagan badankooda oo kuwa ku adag inay waxbarasho sii wataan in fursado waxbarashada siiyo wasiirku xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Jaamac Yaasiin Jaamac ayaa isna sharaxaad ka bixinaya tirada ay Puntland heshay mashruucan sida ay noqon doonto waxbarashadoodu barnaamijka horta waxaa si wanaag Puntland heshay kun oo arday oo dhalinyarada waaweyn oo xirfadaha iyo skillska la baray oo hadda meesha meesha iga jira 200 kun oo arday runtii waxay u tahay bulshada reer Puntland madaxda reer Puntland iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada waxay u tahay wax qiimo badan oo runtii la dhaho gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo si rasmi ah ugu dhawaaqay furitaanka mashruucan ee Puntland ayaa sheegay inay kala shaqeyn doonaan hay'adaha ka taageeraya barnaamijkan sidii uu u hirgeli lahaa waxaan ballan qaadaynaa dad shacabkeena iyo ummadda iyo dowladda laga qaadaynaa oo ku hadlayaa inaanu garab istaagno meesha ay la gashan sidii barnaamijka u hirgeli lahaa aan kala qayb qaadano kaambeynada laga galaya insha allah waxaynu uga aadnay dowlad ahaan daahfurka mashruucan loogu magacdaray aada dugsiyada oo ay ka faa'iideysanayaan 1 milyan oo caruur oo Soomaaliya ayaa waxa ay Puntland qayb ahaan u heshay 200 waxaana uu daahfurka mashruucani ku soo beegmayaa maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee akhriska adduunka Samira Cabdiraxmaan Cabdulle telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel magaalada Garoowe